مناسبات نهاية ميد بلاد إن سلامر كاسنة كقب سنتي هوتيل كسيتي بلاس هي مجال ذبرع أيها هيدا مناسبات لجوس وجب جبين أيها والقل كي كلا دوانا اللي جود برشري يحن وكش من بيوت كابلي لصودا في سو ونقد لا عيجو بالك تقدر مناسبات نهاية كسو قب جل مسؤولين تمام الكقبل ككو الدقمة مسؤولين تهر قرن وسارة دعفمات كسمال اللي نيو حجورين تبع دلال كسي كسو جدي قدوم يها سمال اللي نهاية دبش عاس محمد عبد بكال يسود وقل تقدوم يها قبل كتقدر حاجة عبد عويل حفلة حريتانكا حرمتي بيوتها يا عمر الدمائني إلهي نقدر ما يسري أوه من أنت إنه ما يفوز قيني أنت إنه أودن من ملير قيني ودلك هذا ملير قيمية هي مملكة دولة دمت قرن من قبر من دقم من حافظات لما أنت إن هاي الله كل دولة يقول كشجع وحاي وحاي نفوز قيني لما أنت وحاي قرن ما هذا قينا intee ka shaqaysay ee ayaguna hawsha waday ee hawlanada ha intee imigna la joogta ee intee naga waqanba ayagana aad iyo aad ugu mahadnaqayna ee xafladan maanta xiritaan ay xiritaan ayaynu qotay laakiin hawshu ma xidna hawshi way hoos u maynu dhignayo halkii ay ka ahayd xarun weyn ayuu bay waxaynu ku wareejinay wasaaradda caafimaadka isbitaalka dhexdiisa ayaynu ka sameynay xaruntii hore ee dadka shubar ku dhaca loogu daweynayay inaynu sameyno xarun intii hore ka yar oo ka kharash yar oo ka shaqaale yar maadaama wixii aad iyo aad hoos ugu dhacay marka waynu hoos baynu u dhignay oo muddada saddex bilood soo socda isha ayaa lagu hayn doonaa aad iyo aad baan jecelahay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland aan halkan uga mahadnaqo waayo amarkii meesha laga bixiyey wax weeyaan kii ay hay-ad waliba nagula shaqaynaysay mu ahaa wax walba la noogu fududaynayay wasaarado badan oo hawshaasi ay wasaaradda caafimaadku hormood u ahay ayaa hawsha nala fududeeyey waxaan aad iyo aad iyo aad allah ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka soomaaliland aan ugu mahadnaqayaa in hawshaasi aynu ka badbaaday oo maanta farxad ay noo tahay ururka bisha cas ee soomaaliland inaanu magac weyn oo meel walba gaaray oo jineeve iyo oslo iyo otaawo iyo montreal iyo meel walba iyo mataqaanaa dalalkii nala shaqaynayay ee australia taatay meel walba tahay in maanta qiimo gaara dalkeena ay u tahay oo hawshaasi tiyoon deera deera herdiin maanta tiyo aan lays hiibsanayn baa laynaga tegayaa tiyo sharaf aynu leenahay baa laynaga tegayaa geesta kale waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka tugdheer sidooha wasaaradda caafimaadka mayor ku-xigeenka degmada burcay sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale kuwaasi oo hay-adda bisha cas ku bogaadiyey howlgalkaasi muhiimka ay ku badbaadiyeen caafimaadka bulshada gobolka tugdheer alxamdulilah rabbilcaalamiin oo noo soo gurmatay ururka bisha cas ee somaliland uu hogaaminayo mudane bakaal iyo bisha cas ee gobolka oo uu hogaaminayo cabdi cawil intaa waxaa noo soo racay federationkii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa international federation of the red cross especially the canadians the norwegians the australians and the others gurmad qaran baa la galay waxaan ugu faraxsanahay in lagu guuleystay mahadnaq gaar oo maanta cid gaara loo jeedin karaya oo ku koobnaa runtii way ka wadi sidaa daraaddeed waxaan u mahadcelinaa mar labaad cid kasta oo ka qayb qaadatay bisha cas ee gobolka tugdheer iyo shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo u badnaa dhallinyaro yaryar oo ka soo baxay shuulkan bisha cas oo mutadawiciini marna la ilaawi kari maayo marna la ilaawi kari maayo taariikhda gobolka iyo degmaduna way geli doontaa aad iyo aad baanaanu haddaan maamul iyo gobol lahayna haddii allah awoodile nagu simo waxaanu abaal celin doonaa dhallinyarada yaryar ee mutadawiciinta ahayd ee gurmadka qaybtoodii qaatay innaga oo ilaahay marka ugu horeeya u mahadnaqayna xanuunka uu inaga kor qaaday isla markaana u mahadnaqayna bisha cas iyo federationka oo maanta hawshii soo gabagabeeyey oo runtii ah taariikh lama ilaawaana ka dhigay la dagaalankii cudurkan waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka si aan dadweynuhu kula shaqaynin dee waxba lama qaban kareen dadweynuhuna aad inoola shaqeeyey ganacsatadeenna ka qayb qaadatay madaxdeenna dhammaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo aynu ka wada qayb qaadanay sidii aafada ku timi gobolka loo soo afjari lahaa gabagabadii hadalladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa ka hadlay gaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka somaliland waxaana uu yidhi ururka bisha cas oo bakaal ugu horeeyo oo ay jirto kaltuun iyo xasan iyo cabdi cawi iyo dhammaantoodba intii ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa
intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto intii ilaahay ka badbaadiyayna ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ha yidhaahdeen xanuunka laakiin waxaan leeyahay hays dhiganina xanuunku ishuunbuu isku yara qabtay laakiin wuu soo laaban karaa haddaynan isdhigan wasaaradda caafimaadka ugu horreeya wasiirka iyo madaxdeeda kaleba waxay markiisaba u jeefeegsanaa inay ay dadaalkii hore iyo wacgelintii hore sidii hore si ka badan aan u wacigelino intaasi kadib waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu maamuusay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adda bishacas mas-uuliyiintii ajaanibka ahayd ee ka howlgalayay la tacalitaanka xanuunka iyo sidoo kale shaqaalaha hay'adda bishacasa waa Khalid Bakayle Fogaanaha Xorta Star TV Burco.